وفدي بلاران وهو جامين يا وزير كوزارة الجناح سجى دلحيس كصومالي لان وهليان وزير كوزارة ديجان كيسودو كي كلام ماريا هايد ودوين كصومالي لان أي يقصو قاري مجال دبورة مي حرون تقبل كاوضل وحنا سودوين بلاران لوجوس مي يدولت كمجال دبورة ما وحين تاسي كدن بي وفدي جاني أي يقو كلام بلاران لقاتي بديبا بلشدي كردوانيد أي يقو سودوي وفدي جاني ayaa kulan kula qaatay hoteelka magaalada Borama waxaana halkaas badiba iska hadalkaas ka daba qaatay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ayagu soo dhaweeyay waftigani ee kamid ahaa waftigi ballaarnaa ee dhawaan u kicitimay dacariga dalka Mareykanka ee uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana uqaashan iyo wax garadkani halkaas ka hadlay badiba ay uga mahadceliyeen dadaaladii kala duwanaa ee ka geystay sidii loo aqoonsan lahaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kan wuxuu ahaa mid riyaa oo dalbadeen laba siyood baa weyn oo aan ku dalbanay koow guusha maanta madaxweynaha iyo wasiirka uu hoggaaminayay ay Mareykanka kala soo hoydeen waxa fura u ahaa Cumar Gooldeshiisi ayaa fura u ahayd oo riyaa oo ku aqtirsanaysa taasi waa koow Soomaaliland riyaa oo tabac badan bay geliyeen Soomaaliland hanoolaato reebura maanta chance bay hayaan cil Allah cil idinka nasiib badan maanta Soomaaliland isma jiraan aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadnaqaynaa waatan maanta u sheegay waxa weeyaan ictiraafkeennii baa kolka waa ictiraafka waxaan maanta u dabaaldegaynahay uuna imanayaa sidaa ha loo ogaaday soo dhawaada waftiga waxaan ku soo dhaweynaynaa si sharafa maamuuste sidaasaan ku soo dhaweynaynaa waxaa loo ahay Soomaaliland meel kastoo joogto waxaa loo baahan yahay sidaa la isugu taagay bednimada Soomaaliland la isugu taago gobol ahaan bay inaan istaagno inaan dil ceel la qabanno waari soo dhaweynayda soo dhaweyntii xaggaa argisay ugu soo dhaweyn haddana waa soo dhaweynayda intii xaggaa tagtay ee qareysa ayaa waqtigeedu tagtayda Allah barakoo ducada safarkii hadii la hado madaxweynaha iyo wasaaradihii tagay ay noogu tageen Mareykan ay noo raadinayeen ictiraaf taasaan taageerayna oo dhawaad aan leenahay waftigii Mareykanka tegey waxaan la yahay guushaad gaadheen Soomaaliland abid sagaaliyo labaatan kaas sane Soomaaliland waan maalintii ugu horreysay ee wafti intaa la yahay ka qayb galaan Soomaaliland awrmeed ku bilaabata wayna ku dhamaata gacmo jiinba nagu soo dhaweynaa wasiirada reer awdal waxay aad ugu fiican yihiin inay wax ku kordhiyaan jamhuuriyadda Soomaaliland laakiin waxay aad ugu liitaan inay ku faanaan inay sheegtaan waxaan rabaa in guusha Bashiir iyo waftigeeda Saajin iyo Yada Shukriba ay ku jireen inaan halkaa ka sii qaadno aan cirka geyno adduunyada tusno maanta Bashiir baynu sheeganaa qof kasta oo awdal ka soo jeeda inta badan inay ka soo baxaan dad karti leh inay yihiin hawl kasta loo dhiibo qaranka Soomaaliland inay ku sintan yihiin ayaan qirayaa waxaan rajaynayaa sabiilada kale dhammaantood inay ku daydaan waxaan rajaynayaa inuu aqoonsigii soo urayo inaan sabo sanood kala sigi doonin laakiin ilaahay aan ka rajaynayno inuu isagu dhaqaa badan ilaahay nooga soo furo qoraalkaasi oo aan ugu weysan doono waxaynu ku amaanahay sabo soo qabteen waynu ugu daxaynaynaa in miisaanka xasanaadka lagu saaro waxaan u mujeenay inuu kugala taaganahay hawta ixtiraaf maxaramad min suwaa awda aan idiin sheegay gurtiga soomaaliland awda ku saaran yahay ilaa awdala dhaqaasana ma dhaqaaqo waxa weeye haddii ay mahadalo niyada u sii daysano wanaageenna oo inu caloosha gaarsino halkan xaaloo qardaar igu baasinayahay wax walba ay noo baahannahayna inaguna way bahanayna soomaaliland way hirin waa muga mahadcelinayna sidii quruxda badnayd ee reer Borama noo soo dhaweeyeena waa nuga mahadcelinay awal qaabkanna waa nuga mahadcelinaya waayo iyagaa ma tiraaya Soomaaliland guushiina way bino qof kasta oo xilkasi wuu idiin ogyahay guushii sababta waa waxa weeye waran day one bilaa maalintii ugu horreysay ayaa idinkuna dhexda u xidhateen ilaa ay makana dhexda u xidhantiin soo dhaweyntii mi qiimaha lahayd iyo reer awdalo cid kastaaba niyadda ka og tahay ayse oranina raydinma oga daynuna ay Soomaaliland ay Soomaaliland og tahay day gogoshii ugu horreysay halkaa lagu dhigay axli qaramaadkiina aynu ku ansixinay dusaarkeennina ka abuurmay darajo waxaan u baahanay Mareykanka oo ka helay cashuud waxaa soo noqday bisha 26-keed waxaan buugteena noogu yeeray qiimaha leena waxaa laynagu tixgeliyey nabadgelyada ila kuwaa samay sanada ciidanay laga caawiyey waxaa laynagu tixgeliyey dimuqraadiyadda waddanka ka jirta reer jira aad baan ugu mahadnaqayaa si sharaf leh oo qadariye oo bilgelyo loo soo dhaweeyey idinkuna waxaad loo soo dhaweyseen si bilgiyo iyo sharaf leh hani isweheshaan oo walaalayaan
أول جيره ولا عليا أول تسمى ولا عليا وجمال عمر تبع تلفزيون كبدا على 24 تي في مقالة بورما dabshi wala jaan qaadanay isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynay hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dabshi ee qaarada Yurub abka dabshi waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dabshi ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhexdeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed